musabixiyo hal door harkaaga lagu hirtaa waxaad loo tahay hogaan guulaha nagaaga yaalla musabixiyo hal door harkaaga lagu hirtaa waxaad loo tahay hogaan guulaha nagaaga yaalla halyeygan ku tiirsano hankaagu halkuu ahaa xaqiiq maantaba hesho wadiga noogamiyeyeygan ku tiirsano hankaagu halkuu ahaa xaqiiq maantaba hesho wadiga noogamiye waxaanu heelanahay mujaahidu hamuu qabnaa inaad dalka hanatood habsami nagu maamushe inaad dalka hanatood habsami nagu maamushe waxaanu heelanahay mujaahidu hamuu qabnaa inaad dalka hanatood habsami nagu maamushe inaad dalka hanatood habsami nagu maamushe rabbigu rabbigu hiilku ahaa ashacbigu hareertaada joog dalkaagana horu wado dibada meel sare ku ga dalkaagana horu wado dibada meel sare ku ga rabbigu hiilku ahaa ashacbigu hareertaada joog dalkaagana horu wado dibada meel sare ku ga dalkaagana horu wado dibada meel sare ku ga musabixiyo hal door harkaaga lagu hirtaa waxaad loo tahay hogaan guulaha nagaaga yaalla musabixiyo hal door harkaaga lagu hirtaa waxaad loo tahay hogaan guulaha nagaaga yaalla halyeygan ku tiirsano hankaagu halkuu ahaa xaqiiq maantaba hesho wadiga noogamiyeyeygan ku tiirsano hankaagu halkuu ahaa xaqiiq maantaba hesho wadiga noogamiye waxaanu heelanahay mujaahidu hamuu qabnaa inaad dalka hanatood habsami nagu maamushe inaad dalka hanatood habsami nagu maamushe rabbigu hiilku ahaa ashacbigu hareertaada joog dalkaagana horu wado dibada meel sare ku ga dalkaagana horu wado dibada meel sare ku ga rabbigu hiilku ahaa ashacbigu hareertaada joog dalkaagana horu wado dibada meel sare ku ga dalkaagana horu wado dibada meel sare ku ga wax
nahil professional studio hargeysa somaliland.